Waxaan maanta baranaynaa geedka. Geedka waxaa uu u qaybsan yahay laba qaybood oo ah qayb dhulka hoostiisa ku jirta iyo qayb dhulka korkiisa ka baxda. Haddaba waxaan kow ka bilaabaynaa qaybta dhulka hoostiisa ku jirta iyo magaceeda. Qaybta dhulka hoostiisa ku jirta waxaa la dhahaa magaceeda xidid. Xididadu waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Xididadu waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Markay xididada geedka waxayna u qabtaan cuntada ayay u keenaan, biyaha ayay usoo nuugaan, cuntada kaleeto ayay ciidda uga soo saaraan. Markaa kadibna waxa ay usoo gudbiyaan oo ay keenaan geedka salkiisa oo halkaa ka bilaabanaya. Salkana waxaa ku xiga geedka jiridiisa oo geedku ku taagan yahay jirida geedka. Jirida geedkana waxaa ka sii baxa laamo. Laantu saas ayay u baxdaa. Hadda laantu way qallalan tahay, laakiin waa laan keligeeda. Laamahaas ayaa ka baxaya. Laamahaas marka ay baxaan, laamuhu waxa ay yeelanayaan caleen. Caleentaas ayaa soconaysa geedka, saas ayaa caleentu uga soo baxdaa. Sidaas ayaa caleentu uga baxaysa geedka. Caleenta laamaha ayaa caleenta bixiya. Caleemaha ayaa waxa ay ku ka dul baxayaan laamaha. Caleentu waxay ka baxdaa laanta. Caleentu waxay ka baxdaa laanta. Caleentu waxa ay ka baxaysaa laanta. Caleentu waxa ay ka baxdaa laanta. Caleentu waxa ay ka baxdaa laanta. Caleentu waxa ay ka baxdaa laanta. Geedka ayaa hadda wuxuu yeelanayaa caleentiisii oo cagaar ah. Caleenta midabkeeduna inta badan waa cagaar, laakiin caleemo kale ayaa jira nooc kale, laakiin caleentu inteeda ugu badan ee geedaha ka baxdaahi waa cagaar. Caleentu geedka cuntada ayay u karisaa. Qorraxda ayaa ku dhacda, kadibna cuntada ayay u karisaa. Caleen kastaahi geedka waxay u karisaa cuntada geedku cuno. Geedku wuu shaqeeyaa. Xididadu waxay soo nuugaan biyaha iyo macdanta. Jiriddu waxay soo qaadaa nafaqadii, waxay usoo gudbinaysaa caleenta. Caleentuna waxa ay ku karisaa kulaylka qorraxda. Markaa kadibna geedka oo dhan ayaa wada qaata. Geeduhu inta badan waa cagaar. Caleenta ayaa geedka fuuleysa. Geedku hadda uu korayaa, caleenta ayaa fuuleysa. Geedka barashadiisu waa xidid, geedka salkiisa jirid, laamo, caleemo. Hadda geedka waxaa samaysmaya caleentii ayaa fuuleysa. Geedka caleentiisu waxa ay tahay cagaar inta badan geedaha. Geedka caleentiisu waa cagaar. Geedka ayaa ayrayr u koraya. Geedku waxa uu yeelanayaa caleen. Caleentu geedka waxay u qabataa cuntada ayay u karisaa. Geedku waxa uu ka kooban yahay xidid oo dhulka hoostiisa ku jira jirid. Xididku waxa ku xigaa geedka salkiisa. Geedka salkiisa waxa ku xiga jirida oo geedka haysa. Jirida waxaa kasii baxaya laamo. Laamuhuna waxa ay bixinayaan caleemo. Geedku sidaas ayuu ka kooban yahay. Hadda geedkiinaad barat